wareegtaa badii xafiiska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasaale qeyre ayaa magacaabay wasiiro cusub iyadoo sidoo kalena halka ka qaadi wasiiro meelo qaar jooga ee halka laga bedelay wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska soomaaliya mudane daahir maxmuud geele ayaa wareegtay ra'iisul wasaaraha akhri warbaahinta maxamed raxiim maanta oo ay taariikhdu tahay 5 August 2018 waxaan idiin soo gudbinaynaa wareegta ka soo baxday ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre oo u qoran sida tan magaca sharciga ujeedo magacaabid wasiiro ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markii uu arkay qodobka 79-aad faqradiisa 3-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah markii uu arkay qodobka 89-aad faqradiisa 2-aad xarfaha a iyo b ee dastuurka meelgaarka ah markii uu arkay qodobka 100-aad xarfaha a b iyo c ee dastuurka meelgaarka ah markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu tixgeliyey talada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada wuxuu magacaabay mudane cabdullaahi goodax barre wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare mudane sheekh nuur maxamed xasan wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta mudane xuseen sheekh maxamuud xuseen wasiirka xanaanada xoolaha mudane cabdullaahi bidhaan warsame wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda mudane cabdulqaadir sheekh cali baqdaadi wasiiru dowlaha madaxtooyada mudane shawaqar ibraahim cabdalla wasiir ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha qodobka 2-aad wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si degdeg ah ula wareegaan xilkooda qodobka 3-aad magacaabidani waxay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dekreetadan waxaa ku saxiixan ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre sidaas daraaddeed magacaabistaasi waa ay dhaqan gashay laga bilaabo saacaddan waa mahadsan ra'iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa fariigandiri wasiirada cusub intii si degdega xilshoon u wareegan shukri maxamed cabdi KGS TV magaalada baydhow janaayo